Soomaaliya oo xariga wariyaasha ku tilmaamay mid kalitalisnimo ah. waxaa qodobkaasi noo eegaya wariye Yaasin Cali Axmed Yaasin Waaya. madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay dhibaateynta wariyaasha oo ka mid yahay xariga mar waliba loo geysto. waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya aysan caawinaynin dhibaateynta wariyaasha Soomaaliyeed. dowladda Soomaaliya ayuu ka codsaday joojinta xadgudubyada lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. xiritaanka wariye ka howlgalayay magaalada Muqdisho ayuu ku tilmaamay dhaqan kaligii talisnimo ah. in loo hanjabo oo la xidho suxufiyiinta si loo aamusiyo ma caawinaysa dimuqraadiyadda dalkeena aan jecelnahay ee Soomaaliya. xadhiga wariyaha weyn Master Gurbiya kana tirsanaa Goobjoog waa calaamad muujinaysa dhaqan kaligiis talisnimo oo ka socda dalka, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa